كلنت ولاكسن داودياشا قيمها بدن ايه هو ده نقل سعودو داوديا الكسو دوا دا وريسي آنو مانتا اللي يلان انو دكتور محمد كينان عمر او لو يقانو اما كو مقعدير دكتور كينان او اه دختر صوماليه دو كشيقيا مقالدا اسكالستونا قبل كاسور ملاني ودا كان سودان يدو هنتي بريهان بانو كوشيرني ان اولولها وعي قلنتا امدا صوماليه او دباتفر بدن كالاكولانتي ان حانون كان كورونا فيروس كا عالم كوردان قارها dadka suudan ee tutorka runtii waxaan ka wareysan doonaa su'aalo farabadan oo ay ka mid tahay ee suudan ee waynu ognahay halka ee xaaladda xanuunku uu ka marayo marka ee tutorku wuxuu noo warmi doonaa ee xaaladii ugu dambeeyay halkay marayso ee dadka Soomaaliyeed si gaar ah noo wareysan doonaa insha Allah hadii la ka dhigo ee tutor Kenan suudu waa do hay aad u maasan tahay adiga iyo hon kabar tv ba aad u maasan tahay waa hay tutor Kenan een bal waxa nagu warantaa een madaba tahay dhaqtar Soomaaliyeed oo ka hawlgala wadanka Sweden xaaladii ugu dambeeyay Sweden halkay wax marayaan bismillaahir rahmaan rahiim Sweden wadamada kale waxba kama doona qaar way ka cases badan yihiin qaar way ka cases yihiin laakiin markii la fiiriyo maalmihi u dambeeyay ama waxaan sheegay waa tiishale u dambeeyay tii maanta wali soo ma bixin marka waxay tahay ilaa shalay inta case oo positive noqotay covid 19 ama 19 waxay 14483 dhimashadan waxay maraysaa 1901 dhiman ama 1899 ay maraysaa marka arintaas way kacday aad mooda maalmihi u dambeeyay labada usbuuc u dambeeyay way kacday wali waxa la sheegay in laba laab ku dhacay labada usbuuc u dambeeyay intii ay koor ahayd marka waa xaalkeedu wali lama oga meesha uu ku istaagi doono inuu wali soo kordhin doono ayaa loo maleynayaa wadanka Sweden Sweden waa yahay maxaa kordhiyay baad maleynaysaa in xanuunkan aan wada dhinaca caafimaadka wareysan doona maxaa kordhiyay ma in waa maxay sababta uu xanuunkan u sii siyaadaya iyadoo wadamada qaarkood laga yaabo inuu hoos u soo dhacay in xanuunkan waxay la tahay systemka Sweden ay qaadatay oo ah in system ka duwan wadamada adduunka oo wali isha lagu hayo oo la yiraahdo ma aragtay Sweden maarat model alira wali lama yaqaan wadamo badan ay laga yaabo inay ku daysadaan hadda sida Denmark oo sheegtay inay furmi doonto Sweden wali waa open maqaayadaha waa furayeen suuqa sidee loo marayaa waxaa kaliya isbeddel ku dhacay iskoolaadkii iyo jaamacadihii iskoolaadkii waliba inta ka sareysa galaaska shanaad lixaad ilaa dugsi sare waxa xiriyeen iyo jaamacadihii intaas uun laakiin wixii kale ee wadanka waa caadi digniin uun baa la bixiyaa oo ah hal la yareeyo isku socodka ama wada xiriirka dadka marka waxay ay ila tahay in arintaas ay kor u kacday in maaragtay oo kiisaskeed kor u kacay waa yahay in doktore dadka Soomaalida marka aad eegto madama inuu Soomaali nahay waxaan fulis ka saari doonaa in Soomaalida muddooyinkii waxaan ku bilaabmay dad badan oo Soomaali ah markii la soo sheegay oo dhintay marka iyaga xaaladda dadka Soomaalida waa sidee wax macluumaad ma ka haysaan ilaa imika guud ahaan dadku ku dhacay ama dadka u dhintay iyo xaaladda guud ee Soomaalida ee coronavirus ka suudan walaa wali tirakoob lama sameeyin oo number lama soo saarin inta wadan walba ka dhimatay laakiin waxa uu nahay Soomaali inay dhimatay walina wadamada kale looma qiyaasi karo ma naqaan warna uma hayno markii la fahmo mujtamaacadaha kale ama wadamada kale inta ka dhintay waxa ognahay Soomaali badan inay ku dhimatay markii waliba ay tahay Stockholm inay tahay dad kulmatay usbuucii horey ama bishii horeysay 17 qof oo Stockholm ka dhimatay 6 ayaa Soomaali ahayd marka waa percentage aad u badan kadib ma naqaan laakiin inta ay tahay laakiin sida ay ila tahay waxay ahayd in wadamada kalena dad badan ka dhinteen laakiin wali aan la soo saarin arintaasna arin anaka naga soo baxday eed ee arin wadanka Sweden ka soo baxday ma ahayn waa doktore waxaan ku diin lahayn kasto arrimaha dhakhtarka gudihiisa ka socda ay gaar u yihiin dhakhtarada iyo patient-ka xanuunsanaya marka la eego sida Sweden imi kugu fiday xanuunkani xaaladaha aad kala kulantaan wadanka isbitaalka gudihiisu idinku sidaad u qiyaasi kartaan ma xaalado serious u badan oo astiraadaan wallahi wadankii halis buu ku jiraaba mise waa xaalado dadku inta leedin keeno markiiba iska baxaan oo ay ladnaadaan oo ay ka bogsadaan saawnaay cudurkan inta badan 180 uma baahan isbitaal 120 isbitaal u baahda 120 kaasna waa 2 ilaa 3% ya qatar ku jirta oo waxay galaan intensive care unitka qaybta oo la saxiyo dadka qatarta marka waxa waay ma la qiyaasi karo midalan
maalin kasta warbixin soo baxda ama wadan wadanka dhana warbixin laga sii daaya inta kiis oo kusoo ziyada inta dhimasho gobol walbana waa laga sii daaya gobolkan aan joogno galab walba markay tahay saddexda ama sagaal saac galabnimo ayuu soo baxaa warku maalmihii u dambeeyay waxaa moodaa hal maalin ayaa waxay ahayd oo aada u yarahay inta kale wuu badan yahay wuu sii badanayay weli ma naqaa marka meesha ku istaagi doono ma qiyaasi karno inuu badan yahay qiyaasaynaa weli waayahay dadka soomaalida inuu weli soomaalida ku dhex jirna gobolkan adigu aada ka shaqaysaa joogtid maxaad kala kulanteen ma dad badan baa dhakhtarada ku jira mise xaaladoodu waa sahlantay ma badna dadka nooga jira dadka nooga jira ma badna marka loo qiyaaso dadka kale mujtamaca maalan markii intensive care unitka hadda waxaan ka hadlayna waa intensive care unitka isbitaalkanaga wuxuu leeyahy laba intensive care unit mid intensive care unit 1 iyo 2 1ka waxaa la siixiyaa dadka xaalkooda oo aad khatar u ahayn laakiin u baahan weli kaalmo fiican intensive care unit 2 waxaa loo soo gudbiyaa dadka u baahan inhalator oo sabab u baahan in laga caawiyo dhinaca neefsashada sidaan maqlaynay maalmihii u dambeeyay saddex qofaa nooga jirtay hadda in laba qof ay ku jirtaan ogahay marka dadka mujtamacaha kale wax uga jira ma naqaano waayahay doctore sweden imika dawooyin baa u yimid ka yimid waddanka jhinaha marka bal nooga waran waa sidii xaaladda dawooyinka iyo qalabkii iyo siduu ku yahay waddanka sweden ma isku filantihin mise weli waxaa ognahay cudurkan covid-19 ama marka covid-19 aan leenahay waa cudurkii marka aan leenahay SARS-CoV-2 waa viruskii waa magaci viruska markii marka la baaro waxaa la baaraa SARS-CoV-2 markuu positive noqdaa magaca wuxuu qaadanayaa cudurkii oo ah COVID-19 oo qaadanaya marka waxaa waaye waa ognahay daawo maanta malma laha waa support daawo maanta laleeyahay waxaa lagu daaweeyaa cudurkan cudur wax jiro maaha qofka markuu jirado waa la daawo waxaa lagu daaweeyaa support hadduu u baahay oxygena la siiya nafaqadiisa laga dadaalaa waxaa la sameeyaa hadduu u baahan yahay sambabadiisa kaalmo waa la kaalmeeyaa marmar induced coma baa la geliyaa waa la suuxiyaa qofka si loogu xiro qalab oo asagoo soo jeeda aan lagu xiri karin marka daawo ma jirto daawo ani ma ogi inta la keena qofka la siiyo waa jirtaa daawada malaariyada la siiya maalmahan laakiin baaris cad weli oo leh wax ku fiicnaada maaha waxay u baahan tahay muddo dheer in laysku qiyaaso dadka la siiyey iyo dadka aan la siin say u fiicnaa sida faraqa u dhexeeya waayahay idinku doctoradiina markaad tihiin ed joogtaan ma wax laydinka weydiiyo doctorada haddaad tihiin maxaa kula talisaan xukuumadda sweden inay samayso si xanuunkan looga badbaado oo kale wallaahi talo horta waxaa taliya maaragt public healthiga xaafiiska uweyn public healthiga ayaa taliya oo talada soo saara xataa xukuumaddu ayakay tala ka maqashaa waxa waddanku u furan yahay waa taladii ninka u sarreeya waddanka ee dhinacan maaragt caafimaadka weli caafimaadka caadiga ma aha waa caafimaadka public healthiga loo yaqaan ninka u sarreeya marka talo ayakaa guddile ayakaa soo saara dakhaatiirtu dakhaatiir kamida way jiraan laqata dakhaatiirta caadiga oo shaqaysa waxma ka samayn karaan talo lanada ma gaarta ayaka waayahay imika sida dad badanna ay ogyihiin waddankan sweden waatan oo meheradu way furan yihiin iskuullada hoose dhexe way furan yihiin macalimiinta way shaqaynayaan oo caruurtii wax u dhigayaan caruurtii iskuulka way tegaysaa marka maadaama tin idinku dhakhtaradii waddanka warwar inta lagbad ka qabtaan arrintaasi ay sii kordhiso xaaladan COVID-19 markaan qiyaasno markaan u qiyaasno waddamadii dib isku dhigay sida maaragtay waddanka ingiriiska oo kale maalmihii hore waxay qaateen si sahla markii dambe cudurka aada ugu batay laakiin sweden weli sidii uma sii badan marka wax la qiyaasi karo maaha waxaa waaye sug oo fiiri waxa dhici doona laga yaabay inay arrinta sweden ay sax noqoto oo ay rabaan dadkii inay macnaha ay saxayirin sida hore loo sheegana dadka sweden-ka u dhashay swedishka u dhashay waa dad maqla dowladooda waxay tiraa guriga ku jira waa guriga ku jira macnaheeda laakiin ajnabigiya waxaad moodaa in arrintaas weli aysa qaadan marka ma naqaano waa sugi doonaa waa 10,000 maraa kiisaska dhimashada 900 maree bal aan aragno labada usbuuc soo socota sida noqotareen waayahay halkaa tusaalaha aada leedahay sweden waxay tiri guryaha jooga dadku way qaateen runtii caalamku su-aalo badan bay imika isweydiinayaa
وسودان يا عالم كا إن يقولي سنتونا ما سودان بقولي سنتون تو يدو إن ودك هيدي كدك تي إن متفرن وان بندو ولا صارن مس عالم كا يقولي سنتون وسودان لهرتن إن وكو خسارة دونها مركا إن واحد لا يوحى عاوية سودان إني كدك تو ودن كيمدان بندو هاي إن دات كيو تلاقى قادنايا وهو جالسن إن دولتي واحد تلاقى قريا شوغا قريا شوغا سويدن مدى يكون فكرة واحدة هاي إن اسمها واحد يرى هيرال إيمونيتي هيرال إيمونيتي معناه ده حواي إن دات كي أوردن أدرك أنت وذا جارو إيمونيتي قرك يش أم الدفاع ويش أولي أنا عدينن وحلو يعذر كان ولي دفاع ليسو ما لها ما تجرو وحا أكو أور ما قفك أما بروتكتيف أنتي بوديز أو دفاع دفاع عزنا أنتوا قارو لما أقول حلو ما لينيا مدير إنه يقارو أو خوفك إنك تبي عذر كسر عن كرو مارك إسويل أنت عصير قاتي بل هلا أركو ما لقياس كرولي وأرك دونا وأنا سوي دونا دن مارك وأكتي هذا إني ربان إني إسكولات كفران نورو يكوف كنا أرنتاس مارك بل أرن نسيت أرنتو إني قلت ويا هاي دكتورة إن أنا ودي تعلم سؤال عام كاوديو إن حنوك كوفر 19 كا عالم كيميكا سؤال بدن بشويتينيا قورما أي حنوك دمانيا قورما أي نلشو إن سيد الدبيعي هيدا أي كوسو نقول سارون تور لبها يو مركا إدوكو كدخترها مركا لنا عفمات كيكتان وحني إلا إن تبي سعوني بس ليد مسند ملا بس سندوت محاط قياستان بركة دوت أكتا هاي لبا عذر أو نوع أنا صابر أدونك أو كورونا فيروسا مدوا كي ودنك سعود عربية كان حي لبا كن لبا يتبانكي أو حلو يقان ميدل إيست ريسبيريتوري سيندروم حلو يقان أو جيل إن لقى قاعدة لشيءه ودلي تدو دلي ولين هو ترى إنك سوسة بدنين مركل فيريو سارس أو لبا كن يزيد حدي صوب حي كيس قدام بي لبا كن أفرتي قدام بيسي ولي صوب بحن وحنا اللورد ويا كانت ده صعدة سارس كوف تو أليرا كي هربنا الداي ما دام أو صوب بحن وحلو ادعي كرتا انو دمادو وحانا دعي كرتا ان كيس كيس ولي او سي سودو واوغتا مرغا لا دمات ادونكا لغما عيربتيرايو سدي فرقي او ما فرقي لا تكون سغال بول سدوات اي تدبدي واونا كيس قدنبي انو سوماليا كدحاي كيس قدنبي ان فرق لا كيس دم ادونكا ما دحين مركا ما فيلاي ان او دمان دونا هدا لكن انو يران دوني او بدنتاي وحا لو ودا سمر كان ليهاي جون جولاي مقاري دونا لكن إنه صغير لكن بولي قفك جوابي كرمترو وفكر كي قاسكا كالا ويا هاي دكتوري إن مركا إنو قال إنه لماتك حانوكا لأن هاي وينو لماتا محا تلمامي سمحا نقول يعني ما ينو نغضو إن نول بوسطيف أما إنو قف قولب اللي قهل نولا عدبترو ميسا إنو يرادو إن ليلادو إن يربا إمكا دادكي قبطا marka marka eradication lagu sameeyo ama la cirib tiro wa marka zero noqdo san ku sheega furuq zero ah hada laababa lagu haya kaliya wax jira ma oo hada qof ku dhacay ma aan arkin todobaadka iyo todobaadka u dambeeyay oo nin marka oo maxamed cali anigu aan arkay khaas ahaan nin dhalinyara isbitaalka shaqeynaya oo ku dhacay kadib lama hayo waxa laga yahay marka markii la leeyahay waa la cirib tiray waa zero inuu noqdo oo case la waayo laakiin haddii wali uu sii jiro oo marmar uu yimaado waa uu socon karaa marka ama uu dhamaad macnaheedu waa zero zero ma filayo sanadahan inuu noqon doono waa in dictore marka laga hadlayo in xanuunkan sidii loo cirib tiray lahaa ama loo joojin lahaa maadaama uu adduunka dhibaato badan ku hayo iminka dadkii noloshooda xitaa inay si caadi ah dadku u qaadan kareen in soo lama oran karo حنون كانوا يحب هاي إن له هالهرت الدواء لوجود دويو أو دختر هذا صو صاران تبدين الدواء داسي أي كده عالم كأوردن إن مركزا لقى جوليسن كراه دي عالم كأوردن دواء اللي قارسيو حنون كان بالورن كراه لأنه هدي السودان يا خير يروي مريخ كوايو الدواء إنسانستاني عنان أو تدكي أفريقيا عربة شو جاي دواء لوجينين حنون هذا لهم صو نقول يوم مركز سو لما ورن كراه هالهرت هاجن حنون كان إنه هرت مركز الدواء دي سله له تبدين الدواء داسي إن عالم كأوردن بمرك أي كده إن لقوا سعود الدواء داس مركز روحي أبانتاي حضرك إن لبرتو حوق لبرتو انو عذرك دأذي سهاده وحيتاي سدح بلوط والمير ولنا ددك علم بارثياشي وقتي بدن وما اي سهلين وحد اولو دالي امكلي وحيتاي ان تلال لو هلو تلال كلو قياسي انو قادن دونا الى هل سنو قياستي داو وفيروس عذركو فيروس كان انت بدن
daawooyin oo zaaida male oo sida bacteria marka qofka uu ku dhaco ama infection ku dhaco antibiotic ay jirtaa antiviral way jiraan laakin antiviral ka sida antibiotic oo xoog badan marka ma filaayo in daawo degdeg la heli doono laakin in oo dhamaado daawo degdeg kuma xirna sida labada cudur aan ku soo sheegay oo ah maaragtay MERS iyo SARS daawooyin ma jirin SARS waa dhamaaday hadda lama uu iman karaa laakin adduunka lagu ma arkin sanadahan marka ma la qiyaasi karo daawo bis kuma xirna waxaa laga yaabaa inuu yaraado haddii la helo dadku immunity u yeeshaan oo cudur ka duwan kuwii hore noqdo oo immunity dadka ay qaataan haddii dadka difaacoodii ziyaadaya oo iska celin karaan marka arintaas way adag tahay in daawo si degdeg ah loogu helo waa doktor su'aal dad badan ay runtii jecel yihiin looga jawaabo waa qofka haddii uu ku dhaco inuu kale uu ka bogsado ma ku soo noqonayaa hadana mar kale mise qofka hadduu markuu dhaco mar dambe ku soo noqon maayo arintaas waxay ku xiran tahay immunity ma sameeyaa cudurka qofka difaac korka ma uu sameeyaa cudur waxaa jira hadduu markuu ugu dhaco aad mar dambe isku arkeen maxaa ka mid ah jadeecadii aan naqaanay ama measleski maxaa ka mid ah chicken boxki ama busbuski aan naqaanay hadduu qofka markuu dhaco waa aabadii mar kale ma ku soo marayo midkan lama oga labadii cudur horan kuugu sheegay mid waxaa la yiri protective antibodies kor ku sameeya oo short term ah oo waqti dhow ah intuu sii socona lama oga marka wax laga jawaabi karo weli ma aha weli lama yaqaano difaaciisa intuu leegyahay markii la arko qof oo mar labaad ku dhacay ama saddexaad ku dhacay markaas ayaa laga hadli karaa weli jawaabtaas dadka cilmiga baara waxba kama oga waayahay wadanka shiinuhu iminka waxay yidhaahdeen anagu waanu dabar goynaya xanuunkii noloshii caadigiibay kusoo noqonaysaa bay yidhaahdeen ama nestan 95% baanu baabiinay bay yidhaha xanuunkii marka tallaabooyinkanuu shiinuhu qaaday uu leeyahay xanuunki waan ka adkaanay maxay u qaadi waayeen wadamada ama maraykanka ama reer yurub ama caalamku si ay ugala uga badbaadaan ama xanuunka uga adkaadaan jiinaha ma cirib tirin weli wuu jiraa waa laga helaa ma aha inuu zero yahay wuu yaraa xoogga u yaraaday intii hore shiinaha ilaa 80,000 ku dhacay ilaa 30,000 ija jabna way uga dhinteen kaysasaa mar walba soo baxa labada suuc u dambeeyey ilaa 1,900 camal china laga helay labada suuc u dambeeyey waay marka weli ma cirib tirin laakiin habkay sameeyaan hab cajiiba in loo dhowrgalo rabta ama xoog loo fiiriyo laakiin ma dhammaan cudur ka dhammaada maaha hadduu ka dhammaaday rajadanadana way fiican tahay maadaama iyaga ka yimid marka doctore su-aasha ugu dambeysaan doonaan ku weydiiyo haddaad wax ku dari doonta adaan ugu dari doona laakiin su-aasha ugu dambeysaan jecelan ku weydiiyo wax weeyaan dadka soomaaliya ee sweden ku nool iyagu xanuunkan maka dee uu saameynta ku yeeshay talooyinka adsiina saamaxay yihiin doctore bismillah raxmaan horta waxaa loo baahan yahay oon ku waaniya soomaalida inay up to date ahaadaan ama la socdaan warbixinaha soo baxa hay-adaha caafimaadku ay sheegaan maaragtay talooyinka tilmaamaha wacyigelinta inay qaataan ay la socdaana haddaada la soconin waa dhib waxaa soo baxay waa iyadoo lagu yiri magaalada berri waa la isxiraya ama dhib baa ka jira intuurdii aa ka soo kacday banaanka aad u baxday dhibkii toos buu ku haleelaya marka inaad la socotid waxa socda inaad waanada qaadatid waa midda koowaad midda labaad waxaa loo baahan yahay in aan maxaa ka mid a waanooyinkaas in la yareeyo xiriirka ama isku tagga waanooyinkii ay ka mid yihiin midda kaloon sheegay waxay tahay cudurku xishood ma leh haddaad isku yaabtid ood baqdid ha la aamusin tag ruwaa caafimaadka way saalantahay sweden in loo gaaro inaad wacdo telefon ku wacdo imaana waa jirna jiraed ama ambulance aa wacatid samey ha ka baqin ha ka ceshoon dadka walaalayaasha la tasho midda kaloo loo baahanya waxay tahay in aan iswacyigelino anaka soomaalidana iswacyigelino warkana kala qaadano waa ogtahay masaajidadii inta badan way xirayin sweden hadda maxaa loo xiray masaajidii lagu cibaadaysanayay cabsi la qabo inay tahay marka cabsidaas inay ku gasho waxaan arkaa dhallinyaro soomaaliya oo banooni wada cayaaraysa in la joojiyo weli ilaa la fasaxo ilaa wixii ay fiicnaadaan lala socda laba meel ayaan ka qaadanaa wararka waa waddankaa degan tahay hay-adiisa caafimaadka kow iyo ururka caafimaadka tumuntabalshoo la soco meesha wax maraayan markasta
way yahay doctor ee runtii anoo jeclaa inaan waxyaabo badan kala iska wareysano waqti waan ino saamaxaynin wayna fiican tahay anagu inaanu doctorka u nimid iyo doctorka hore aanu la kulanay anagu doonayn xanuunkan dadkii ehelka u ahaa ay ka hadlaan si warbixino saxa ay u gaadhaan bulshadii iyadoo ay dhacdeen dadku imika qof walba uu ka hadlayo xanuunkii coronavirus iyo dadkii shicibka calaamadihii ay ka sheekeynayaan xanuunka taasina ay anigu saan aaminsanahay ku keeni karto khatar hurla ay ku keeni karto bulshada in macluumaad loo sheegay ee aan sax ahayn maadaama qofka sheegaya dhakhtar ahayn ama aqoon u lahayn xanuunkii dawadayaal kaas waxaa wareysigii aanu la yeelanay doctor Maxamed Kaynaan Cumar oo ku magac dheer doctor Kaynaan oo isagu ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka hawlgala magaalada Iskalastuna ee gobolka Soomaaliland ee waddanka Sweden oo aan wareysi kale yeelanaynay xaaladda coronavirus ka waddanka Sweden iyo gaar ahaan magaalada Iskalastuna oo doctorku si fiican inuu ugu faahfaahiyay halka ay xaaladu marayso anagoo dadka Soomaaliyeed runtii kula talinaynaa inay qaataan talooyinka dhakhtarada oo ay muhiim tahay inay sidii ay uga badbaadi lahaayeen xanuunka wareysigana waxa idin soo qaaday halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah Barkad Cabdillaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda Home Cable TV ee waddanka Sweden saaxiibkay Cali ayaa isaguna kamaradda inoo hayay oo aad u mahadsan doctor Maasanta adamaan aad iyo